warniki wuxuu soo kreystay kiro tilayra waa kuma waa kubaniyo ka dagaalama Iraq Afghanistan ka dagaalama jiray oo niman calooshado istaqbalay layra ayuu doonayay inuu soo shaxay soo kaxaysto iyo diyaaradii waxaas ama marka islaatay waxa way hortani oo garxajis maanta dawladda ina bixi haduu gar hadii ma haduu maanta garxaj la dagaalamo dawladdi ina bixi Soomaaliland wala way waye een laba nin oo Mareykanka oo kasoo qaaday Djibouti laba kan waxa lagu maqan yahay meelahaas oo xalasho shaqaysteyaala in lacagtana waxa yiri in saalo mar galeeyna waxa ka bixinaya buurta gacalibax sida loo galeeyna galanayaan buuri een arinta waxa aad ka ogtahay afartan laga dhigayo digaal gelinta ee markuu burxad ka soo noqdo buurta gacalibax uu weeraraya afartan Mareykanka uu soo qaatay maxaad leedahay oo uga digniinaysa dadkii ama aad u sheegaysa umadi أمدي ها إن هذا السوء كوكس علي اللي فاكو تلعي إيا طلابة كستو أول بوالوغي داشا عبد كبالينا واوغي هاي أنا واوغنا هاي أمد واوغنا هاي أفرتنينيك in Djibouti ka soo qaatay waan ognahay Mareykanka ku soo gudoomiyay mid bayna soo laxay jari arba haday kaas naga daada maheega naga daada daadir naga daa arwa heega ku soo in nimanka calooshi u shaqeeyay sabay umadu ay ku soo qorayaan baasha Cabdi Kabalo ku soo nigaaga Ayubow ku soo in arwa weey calooshada shaqeeyay albaay maraya hawada casaarisa in badan bay leen hawada casaarisa afarta bayna tahay ka dhacay imika waa weey ina bihi wuxuu ku taagan yahay dariiqi xaq ah kuma taagna way hadii ka siraad al mustaqima nimanka garxadiska la yiraahay ida galiya habar yoonisa buurta jooga way hadii ka siraad al mustaqima wallahi dhashi xaj Cabdi Ismaaciil baahi rahimahu wallah oo tii xaj Sheikh Saaq bin Ahmed baahi oo tii hadii xaj Cabdi Ayub baahi wallahi way hadii ka siraad al mustaqima bad ku taagan tirana runta ku sheegi oo fureen Garsi oo jabadiisa Garsi kitab kana inaya wallahi way hadii ka siraad al mustaqima bad taagan tid waxa way dulmiga ninka uu wado uu doonayo inuu xaday rag dulmiyo waxa gaara Soomaalintii maalintii dhaweyd ilaa suratul qasas waxa ku sheegay in fir'aawn oo wajnuuduma isaga iska daamacan askartiis buu ilaahay raaci waxa aad arki doonta is ina biixi iyo askartiis sabo oo fureena ka dilaacay buu ilaahay raay sabro ay hawadu casaato oo sida dadku sida uu qaado ilaahay googeeba ku Muuse oo waxa kaaga digaya anigoo runta ku sheegaya dulmigana aan jeclayn many times kana ku sheegay abtiyaasha way soo dhaaftay baashi imi koo waad igaan xaday waxa soo socday waad igaan Muuse nin bil iyo ba Ayub iyo Hiid xasan aan ma xidhanaya iska badaa gal xadso ila adro aniga Saad Muuse ay dhalay wali bay Saad Saad Makaayil bay dhalay Xasan Makaayil bay dhalay waligey meel Saad Muuse lagu soo dalqaday nin ma ay karo wallahi baabo aniga Muuse demalaha kala bilaaban baanmay war London baad jooga intaasoo nin oo daarood iyo taaqbal albaab kugu xiro ilaahay ugoogiiba ku way joogan intaasoo nin baad jooga xaday London nin baqdan ma yihiin bay ogi nimanka daarood Ismaaciil London jooga nin ka hadli kara nimanka ay dhalay Saad Muuse oo oran kara xaday inaan bixise ama reerka Saad Muuse ka hadli kara ma jiro oo laahay waa siyaasay aniga habar wal nin baan ku takhriba nin baan ku takhrib waan kula dagaalamay maqaayna jooga kuuri maxaad habar wal oo dhan u haysa kad waa feelayba Isa Muuse la niga soo hadal qaadan mid baan ku dhuftay isaga mid cas ayaa ku dhuftaaba ilaahay baygo arbaabo niman habar walayna dhalay caawo niman ka oran kara habar walba ku duulayna dir iyo daarood iyo isbali arsaf qara soo faristan baga soo faristan waxaas
عر سو فلسطين انا موسى نموذج عر سو فلسطين عر هي عر سو فلسطين مسيحي استا مسلم ما كانت دوري عر صف قران انا ايوب يقل حسب الليله ايوب شهر سحاق يبا وني اسماعيل شهر سحاق مقوم بها وني والله انا من نكو دوري كريم هل كان صار ملكك نفرينا خبر ابو وابر قصحه يسمونه موسى دبري حسن هذا اليوم بايوب صاحب ريا الى قميد علي قصحه أرتا موسى نيو waxa ka dhiman baashan birmigeedada la yiraa baashra waa loo dhashaa la iska ma dhigo aan waadiga maal hore siday ku dhii warina Israel aan musabbihi abdi xildiid aru sanuga abtirnaa illa isaga aabihi awoogni ay addadi ayay familygis ee to sarbalay samata regulate samata sida sar dulstaage ilaahay googeyba ku markay sidaatay waxa weey ilmaad Israel tolnimadii mar hadii la wada diiday wanaagii ilmaad arnimadii abjinnimadii wax isku aashay anigu abtinimadii waan ogolay saacad musar ciisaa ma kartaa muuso wallahi raasama tarkan ka dhalatay cid la dhasaa ugu yeekay oo wallahi een siyaasha ku weydiinaya baasha xabti kabarow ninka qadadi waa la soo waayay quraacdina waa la soo waayay ninka muuso dhimbil maxaa halkan uga fariisaa nimanka kan xajiir geysay yaalay nimanka in baakar xajis nimanka ciida gale nimanka abakar muuse maxaa leedahay afriinta tasaxad magaalada iska guurnaagay naagu dhalay haddii aan ninkaasi barta ku xiray aydan keenin imka iska guuray dhe magaalada macalbaasha oo dheeraha biliska ku jira maxaa deeday waxa leeyahay wariyadan xaday nimanka daawudow nimanka ciida gale ay saxayda garxajisow abaha garxajistay macal isxaaq qeyda macal ku wadi baaxyada wata macalaatadooda ha iska guuray magaalada macalaabiin waraa marka guuro dhaama cirka qabto ninka afriilaata ka saacadood meeshii ku xiray waa la soo helaa aad iyo haddii la soo helo ninka muusa assassination ku dilo ama uu iska dhinta organiska oo dhan iyo leeyahay uu istaago tiis maayo cumar geeda noola yimaado aad iyo warniyo ilaahay waxa weey ilaahay muusa sirkiisa garxad soo hayniga duu wartaygaas ninkaas iyo ha ogaan baa loola baxay waa amba waa la diyaa amba bilashay ma lagu sameynaya waa nin muusa dhimbila maxaad bartan uga fadhiisaa kuwii Abakar Muuse halkeysa joogay ilaahay gurigiina iyo garaacdiinaba bii hadaa Xasan aadantiin iyo dhamacdii hadaa Muuse Nibiltiin hadaa Baayuub Tiitiin hadaa Xalal inantiin niita ilaahay gurigiina iyo garaacdiinaba bii halkeysa iska guuro googorad xidha naagayow naagu dhalay ka guuro dhaargeysa nacala boodkiyaal ka maxaa leeyahay nimanka timka oo dul istaagtay waxa leeyahay nimanka Abakar Muuse warin maad reel waxa weyn kan inuu jirayna maaha nin abjinimay inuu xirnayna maaha nin in abjinimana inuu xirnayna maaha nin abjinimay inuu tiinay inuu xirnayna maaha waa ninka qaniya qaniya ka goysay balad in bixi xabad buu wax ku leey abjinimo waxba kuma leh isaaqnimo waxba kuma leh tolnimo waxba kuma leh waa ninka qorti sida u taagaya eela cagaas aanu kugu qaraaya warin maad reel iska xiliya wallahi iska xiliya oo sujuuda ku dhufta wulibana ana ku sheegay aniga wadanka ay u qaato imaka arurtiisa ma la hadlay arurtiisa ma la hadlay waxa ila dhanaadeero cashadii waan la soo weynay qadadii waan la soo weynay quraacdii waan la soo weynay hooyo way soo weeyday adeeraday way soo waayeen meel alle meel ku xiray xalayna waxa la soo baxay khadalaan gala 8 gaari ninka ku weeraray ay qoonin muusa dhimbila 8 gaari baan lagu weeraray 8 gaari waqtiga xadar la galo ki maalinta noo turka ka imid reer samatar muunahay timay waa ki reer samatar inay talaati ku dhufan jiray sal allah ka magciisu maxay yaalaan allah muhammad meel walba uu yaalaa waxaad sawirkiisa aan sidana maalinta aanu qabanno midu mar marta ka dhufanaysa korona talaab yaa diray Abakar Muuse oo yaa haydi Xasan Aadan oo yaa haydi mala Muuse Dhimbil oo yaa haydi Baayuub oo yaa haydi Mooyi mala waxaad dirinto ayuu badriidii waaba waxa samaysaa adu soo haysa muuse kuma dhalin ciise muuse go'o galay habara walahan ku galay makaba ka qabo inta ku sheegana sax dhulka ka qabo halkala waa ku way madla ilaahu may galan ma hanin mu gurigood boodaas kaga joogan war ka qabo war talada waa la siiyay way ka dhiga weyn nabada ka shaqeynaya de way ciise muuse waxba fahmaane way mu way caasha turay aniga artiyaasay war waniga artiyaasay way caasha turay aan de aasha turay qana laysa muusul kuma soo gabare in ninkaas niyo cashadii iyo quraaqdii iyo qadadiiba waa la leeyahay hargeysa meel xitaa lagu xiray ee ninka muusa dhimbil ee maxaan albartan uga fariisaa dadkii qoodna iyo xirada ay xirinta dadku way qataariin waa la faray ay horta haysan maayo saacadaha soo socda warbeen ka maqli doona kowde ay waxa weeye wallahi gaasna ku jirnaa raadalkan saagu qabanayna
ninkii la xiray gow waa bal ku soco gabigoodiba gabiga dhisibo waa wada qoriyay waxaan cararka bilaadanki waa jaayb niyo cid lagu jiray ilaah baa og baabow noo duxee bar kulayna anigu ayuba iminka noo duxee baabow inaadar aad iyo aad inaad ilaahay gabigaagii kii waalidiintaada baa dhaafo hadda waxa qoraalka layga soo diray warti reeciya wallahi layga soo diray nin baabka bartay kala saadlaya baabow laba gaari oo gurmada ayaa hargeysa galayba markii la waayey ninka muuse dhimbil ee uu la baxay xaray toole khadarlaangare iyadoon cidiba hayn gow hargeysay ka bilaabaysaaba hadday ka dhacaysaaba nabadgelyo ilaahay baan ku dhaartay abakar muuse ka bilaabaya ilaahay baan ku dhaartay anaana kuuri baan kuuriyey nabadgelyo niyo warba imika lay soo sheegay degdegey aadiyaad hadaba muuse hadalkaa iska badan baa sheekh cabdi kooreenkaa ku jira waa sheekh cabdi ayuub wax walibana runtii sheegaya waxa igu wallaahi 24 saacadood haddaanad soo daynin buurta gacan libaax baad baratay wallaahi inay wada muuse dhimbir iyo maxamed dhimbir iyo baayuub noqon doontay nacalaba reecawl iyo balaaye iyo baas inay noqon doonto haddaanad 24 saacadood khadarlaangalow waadi dhegaysanaysaaye ilaahay baa igu og ilaahay waxaan ka baryaa horta inuu dhinto ilaahay waxaan ka baryaa inay dishaan ilaahay waxaan ka baryaa in la waayaba ilaahay waxaan ka baryaa inay hergeysa ka bilaabato aad iyo aad baan idin salaamaya 24 saacadood gudooda dad ku soo dayn weydo ayuubna waanu u sheegna iyo shakh iyo yaa qumqumtii ilaahayna waanu u sheegnay 24 saacadood gudahood haddii ninkaa lagu waayo xawallaahi oo billaahi oo tallaahi inay wada muuse dhimbir iyo maxamed dhimbir iyo ragganu ka hayni iyo wada xasan aadan iyo wada macawiyo miidhan inay noqon baa wallaahi baan kuli cumar gaandi miidhan iyo cumar baadi miidhan iyo balaaye iyo baas iyo jinow jaan iyo yaayo cunti ilaahay ilaahay oo rabbigay oo hala waayeys walaad iyo aad baan kuu salaamaya baasha cabdi kabarow aad baan kuu salaamaya.